madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya mudane cabdulfataax cabdullaahi xasan danjiraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane cabdulfataax cabdullaahi xasan oo madaxweynaha la wadaagay فرحين إيو سلان او اوغو سيدي مدحوينها دالكا إيتوبيا ايا اوغو مهاد علي شعبكا إيو دولدا سوماليات سودوين تي ديرانيد اي لوغو سمي مغالدا مغدش عاسمدا جمهوريا دا فدرالكا سوماليا مركي او سوغاري آخر كي بشي تكتي مدحوين محمد عبدالله فرماجو ايا اوغو وربحي سفيركا عسوب اي دالكا إيتوبيا gulaha wax ku oolka ah ee ay ku talaabsatay dawladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada qalabka sida adkeynta dawladnimada horumarinta dhaqaalaha dalka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa dhankiisa danjira cabdulfataax cabdullaahi xasan ayaa soo bandhigay sida ay ugu go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam waxa uu muujiyay ahamiyadda ay leedahay dhowrista madaxbanaanida dal walba oo ka tirsan gobolka markii kulankaasi soo gabagabobay waxa warfadiyanada kula hadlay aqalka madaxtooyada Soomaaliya afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane محمد عبد الله فرماجو ورقدها قونسيغا دانجيرنيمو كغودوماي سفيركا عصوب ايتوبيا او فدي دونا دلكينا مودان عبد الفتاح عبد الله حسن وغورينبا سفيركا عصوب ايتوبيا ايا مدحوينها سو غارسيي دمبال يو فرين غار اه او كوداي مدحوينهيسا وحاو سيدو كلي سفيركا عصوب هوستا كخريقاي ان او دادال بدن كو بخين دونا كرو قاديدا خديركا لبدا دال madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaar ah yeeshayna waxa diirada lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda ee ka dhaxeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horeenba soo dhaweeyay danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyay horumarka dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sida daraadeed waxa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya aad baad u mahadsantihiin ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dawladda federaalka ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi daris wanaag iyo wax wada qaybsi iyada oo xoog la saaray in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shacabta geeska Afrika